السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إذا قالي قصو دوادة كسو دوادة تشانل كين هو ممتاز أصحابتي إذا قروح بضم وسلامتي ميل والبعالم كأكاكنو شهيد بسم الله وعلى بركة الله أصحابتي إذا هو ممتاز محينو وضع مانتا أصحابتي إذا قروح بضم مانتا وحانو وضع قصة حنون بضن حنون بضن إيغو أبورتي إيه نحذن آذي آد آن أوغن حي لحنون سذي aya maanta idin wada asxaabteeda quruxda badan waxyaabaha qaarkood oo kulli qofkii ay ku dhacdana ilaah subxaanahu wa ta'aala badal qeyroon hasiye dadka kalena waxaan jeclahay inay ka digtoonaadaan asxaabteeda quruxda badan fadlan hadii aad ku cusub tahay channelka subscribe noo saar hadii aad ila joogtay waa ku mahadsan tahay like iyo share asxaabteeda quruxda badan maanta maxaan oo wadaa hooyo mumtaaz sidaad ogtihiin ba xiliyada waxaan ku jirnaa anaga hadda dalka kenya ayaan deganaa xiliyada fasaxaadka iskuulka ayaan ku jirnaa inkastoo gebagaba noo sii tahay bishan december 2010-aad ayaa waxaa jirto anaga haddii dad islaam aanahay ama soomaalida degta wadanka haddii gobolada kale aan isaga imaano haddii aan deganahay gobolka waqooyi bari oo kale dadka waxaa la sameeyaa xiliyadan oo kale in gabdhaha haddii ilaah uu qadiro gabadha muslimka ah yarta ah waxaa ku waajib ah in la sumeeyo inkastoo hadda la isku haysto gudniinka gudniinka sharciga islaamka horta muxuu ka qabaa wixii soo noqnoqotay arintaas in badan aad bay usoo lalaabatay asxaabteeda quruxda badan aad ay usoo noqnoqotay laakiinse waxaa waa ilaah subxaanahu watacaala wuxuu xafida ayaa xafidan gudniin wax ma xafidaa mise ma xafido asxaabta idinka idin weydiinaya gabadha haddii la gudo may asturnaanaysaa gabar edeb leh oo khatar may noqonaysaa mise ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku asturo ayaa asturan marka asxaabteeda hooyooyin waxaa jira qaldan u malaynaya gabdhahooda haddii si xun ay gabdhihii isaga gudaan inay gabadhii asturnaanayso kumanaan iyo kumanaana inta la qabtay say tahay gudniin fircooni loogu sameeyey ee haddana suuqooda gale ilaahay wuxuu kuu xafidaa xafidan walaalahayga daraad hadda shala bisaaba laga joogaa maxaa la dhahay arrin xanuun badan ayaa dhacday gudniinkii waa laga joojiyey dalkan kenya waa la dhuumanayaa marka bishaan waxaa la sameynayaa gabdhihii xaafadaha lagu gudaa maamaa loo yeerayaa islaan qof weyn ahaa loo yeerayaa hooyo weyn waxaa la leeyay kaal gabadhii ii gud marka qofka aad dhahaysa gabadhaada ii gud waxaa fiican qof dhaqtar inuu yahay ilaan anaga hadda alxamdulillah dal islaam aan deganahay gabdho badana kheyr allah siiyo dhaqaatiir ah ayaa joogo keliya gabadhaada sunee sidii shareecadda ay qabto dhiig yar leeka keen bisa ilaahayna u tala saaro ilaahay bari wax walbo ilaahay aa ku xirto waa kuu hagaagayaa marka asxaabteeda quruxda badan hadalkayaan idinku sii badinin wallaahi arintaas aad baan oga xumaaday aan xadin ma aqaano ilaa ay hadda sidaan ahay ma garan karo waxaa dhacday maalin hore gabar ayaa lasoo qaaday 10 jir ah gabdhahan 10 jirka ah waa la orday islaan oo iyadaba ruux weyn waayeel ah oo da xili da-ada ku jirto ilaa iyo 56 dameeyadeeda 56 hadda stiil waa yartahay 60 iyo wax sano ku jirtaa loo yeeray oo indhaheedaba aan si fiican wax u arkaynin oo indhaha aan fuul caadi ahayn maamadi waxaa la dhahay gabadhan kaala gud noo gud gudniin fircooni aan ku samee subxaanallah hooyadeedii iyo go-aan waxay ku gaartay gabadheeda in gudniin fircooni lagu sameeyo go-aan waxay qaadatay waxay tiri sidii aniga la yeelo ayaan yeelaya waxaan la wadwado hadda la sheegsheegaya aniga kuma jirin gabadheeda waxaan u baahanahay yaan warka idinku daalinina waxay tiri in gudniin fircooni aa lagu sameeya ee u baahanahay sidii la yeelo la yeelo gabadhii maskiinta ahayd waa lasoo qabtay waa lasoo qabtay iyadoo kaboobyana lagu durin cirbadna aan loo isticmaalin sakiin ayaa loo soo qaatay waqtiga maanta la joogo magaalay joogtaa duur ma joogto baadiye ma joogto islaan waayeel aha meel baadiye laga keenay gabadhii waa la qabtay waa la jarjaray waa la jarjaray islaantii maxay si fiican u arkaysaa xidid ayay qaaday gabadhii xidid ayaa la jaray gudniinkii kadib markii ay tiri islaantii waan dhameeyey gabadhii dhiigbax
سبحان الله aad bay u dhiig baxday. Markaasaa hooyadeed iyo ayeydeed aabaheed dhashay iyo hooyadii ayada dhashay intiba iyo islaantii waxaa la istusay, waxaa la gabadhaan haddii aan dhaqtar geyno waana la xiraaya ee ma geynayno. Waxyaabaha dee dhaqan soomaaliga islaantii waa lala tashtay, maxaa sameynaa? Caleen saara, kan saara, waxebel saara. سبحان الله عسى وجل عنقتي مساكين تهد اي يرد سيدي وديك بحيسي وحال هيلي كرا دقاتير صومالية حتى قوا وحي ليهن استالب ريفض ايقا قاسوة ورانا قلت كان انقلنا قبل ان يرنو يديك بحيسا ورولالو نوع عاوية والا عاوين لها انكستو مقادير مشي كجرتو قدرت الهي ان لسيق كرين لكن وح برتا عدلي لها انيقا كوصو نقندونو inaad ka feerjignaata ayaa fiican, inkastoo qadarta cidna aan iska celin karin. Asxaabteeda maxaa hadal idinkaga daalinaya? Gabadhii maskiinta ahayd markii lasoo gaaray galabkii waa dhiig baxday, dhiiggii waa dhammaaday, gabadhii nafti ayaa qabatay. Laa ilaaha ilallah muxamed rasuulullah. Gabadhii nafti ayaa qabatay, xilligii tala faraha ka baxday ee ruuxdiiba imaatay ayaa gabadhii maskiinta ahayd lasoo qaaday. Dhexda intii lasii wadana falilaahi alxamdu gabadhii sidii ay ku tagtay waa geeriyootay, miskiinta yariista ahayd, 10 jir ayay ahayd, cunug yar ahayd, saqiir ahayd. Ilaahay saqiirka aaqara ha ka dhiga, xanaanadii nabi ilaahi ibraahim calayhi salaam ilaahay ha ku daro. Waxba ma aysan galabsanin, waxba ma aysan sameynin, waa faraxsaneed, way qabaysatay, way isdiyaarisay. Ileen dal islaama ku noolnahay, waxaana laga dhaadhiciyay gudniinka inuu xalaal yahay, gabadhaan la gudin inayba xaaraan tahay. Yacni waa meesha aad ku nooshahay, bii'ada aad ku nooshahay, wixii ay ku dhaqmayso waa inaad ku dhaqataa, waa inaad ku dhaqataa. Marka ilmihii yaraa aad bay u faraxsaneed, waa la igudayaa maanta, aad bay isu diyaarisay. Laase alxamdulilaah, waqtigeeda ayaa meesha ku ekaaday, miskiintii waa tagtay. Islaantii waayeelka ahayde sidaa u gashana waa iska baxday markay aragtay xaaladii inay xun tahay. Gabadhii istaa loo qaadan waa iska tagtay. Maxaa la suubinaa? Ma islaana la dacweyn karaa? Waa maya? Maxaa la qaban karaa? Waa maya? Maxaa ka dhacay war aamuseena qariya, shubdhaheena qariya? Laba xanuun hooyadii dhacdiid ayay u taalaa, jeega jeega ayay u dhacday hooyadii dhashay. Subxaanallah, hooyadii dhashay ma hadasho, wixii sameeyni male. Alxamdulilaah, meydkii waa la soo celiyey, waa la aase. Hooyadeed ilaaha daqaracanay la jiiftaa, go-aanka ayadaa qaadatay. Intay naagta u tagto ma soo dacweyn karto, labadoodii waa xirmayaan. Hadda iyaga yaa cabsi ku jiro in ay bal deriskii ilaahay markaan geeriya imaatay dadkii dhanaa maqlay, deriskii dhanaa maqlay. Gabadhii yareed waa la guday, gudniin fircooniyaa la guday. Gudniinkaasaana ee u geeriyootay war dariso aamuseena qariya sheekada taagan tahay hadda, reerkii oo dhan hadda cabsi iyo qiilqiil ku jiro. Marka walaalahayga, hadda xilliyadan fasaxa lagu jiro, qofkii gabdhihiisa gudniin ku sameynayo gabdhaha la suneeyo. Aniga taasaa talayga ah, gabadhaada suno keliya ku samee, sunadaasoo weliba ah in meel haddii aa mindi cunto karsanayso kasoo qaad oo qudaar aad jiranayso, mindidaasoo si yariisa weliba kuu jartay, si weyn aan dhac kuu siinin oo si yariisa maaragtay kuu jarto, si kuu siisa sharciga waa intaas. Ama maxay tahay in fiida kore keliya dhag laga siiyo? Marka walaalayaalow, hala iska daayo, halaga digtoonaado. Aniga arintaa markaan arkay waxaan dhahay asxaabtaada la wadaag, ilaa iyo dibadaha gabdho laga soo celinayaa la keenaya meeshaan oo saas lagu sameynaya. Haddii meel walba aad ka keento, haddii aad go-aansato gabdhahaaga inaad sunayso, sunayso, ha ku dhaqaaqin inaa gabadhaada fircooniya u guda. Anigaa saas la ii soo guday, way iga halaabaysaa, sheekada meesha ma taalo. Wixii ilaahay subxaana wa tacaala kuu xafida ayaa xafidan. Mar walbana nabiyadii calayhi salaam ayaa ku ducaysan jiray in ilaahay duriyadooda u xafido, saalixa uga dhigo. Marka ilaahay bari, mar walba ilaahay bari owlaada inuu kuu xafido, gabdhahaaga kuu asturo, ilaahay kuu garab galo. Waxaaba qofka ilaahay bari, ilaahayna isku xiro, ma hingoo waayo. Alla aamin ma inshaa allah, ilaahay isku xira.
arintan walaalyaalo hal iska jiro, arinta ha laga digtoonaado. Hooyadii gabar dhashay gabadhaada ilaali, gabadhaada ammaanay kugu tahay, go'aan culus ha qaadanin. Adiga haddii sidaas lagu soo yeele ee waqti ay aheeda jirtay, adiga waqtigeeda soo martay. Ilaahay hadduu kusoo badbaadiyey, waxaa dhib hadda ku qabtaba, laakiin ilaahay adigu kusoo badbaaday, waqtigaas waa soo gudubtay. Gabadhaada sida adi lagu yeela maxaa u yeeli? Maxaa gabadhaada ah u silcini? Gabadhaada rafaadka adi soo martay xili jaahiliya aheed ma jirin. Waxaan dhib maxaa dhihi jiray, waxaa taalale sakiintaas iyo islaantaas waayeelka wax jarjaraysa basaa joogta, wax kale lama garanayni. Marka hadda laakiin gabadhaada inaa islaan waayeela waxba arkayni, baadiya ka keentaa u dhiibto, qalad weyna u arkaa gabadhaada inaa adi dishaan u arkaa. Marka walaalayga qaaliga iska ilaaliya, wax xun waaye, ma fiicno. Qoomama hooyada sadda maxaa u malaynaysaa maanta? Maxay qoomama iyo qaraacan qabtaa? Ilaah qalbigeeda ha qaboojiyo, saqiirtaasna saqiirka aqara ilaah ha ka dhigo, ilaah eedana caloosheeda u qaboojiyo, samri iimaan ha ka siiyo. Walaalahayga arintaas iska ilaaliya, ka digtoonaada, ilaahay hana xafido. Qofna qadarta iskama celin kara, laakiin waxaawaay waxyaabihii wixii qalad kugu ah ha u kaashanin. Adigoo wixii toosan sameynaa ilaahayna la kaashanaa, wixii kugu imaada qadar waa alxamdulilah. Laakiin waxaa haddaa ka qoomeynaysa hadhow aa leedahay anide, haddii sidan ay ahaan lahayd saan ma sameyn lahayn aa isdhahayso, ha sameynin. Ilaahay subxaanahu watacaala meelaan joognaba allahana xafido, gabdhaheennana allaha noo xafido, gabdhaha muslimiinta dhan meelay joogaan ilaaha xafido, ha qiidi iyo iimaan iyo taqwa allaha ku sugo, dhammaanteena allahana xafido. Walaalahayga qaaliga, qisadaasa ay xanuujisaa idinla wadaagaaye, aad iyo aada idinkugu mahadcelinayaa. Meel walba meesha ku nooshiin, ilaahay idinku xafido, dhammaanteena allahana xafido. Waxaa idinkaga tegayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.